waware abwaan ka xigmada imaanay waxa uu xigmada abwaan naag ilka dheer leh iyo shaah kulul bu afka umarono xigmada adi malihiday inta ka tan diima way soo diin wax xigmada ina ka dhinta laga yaaway laga faa'iideysto baawi abu cunabaarwa muku gadaay waba saahibu halkii dollar i tur muku tuuray waba biya ku dirsada ii keen muku keenay waba adi maxaa la qosle maxaa ka galay waba saan in lagu galay waa filayno maxaa ka galay waba idan aan buulo ii waxa loo joogni qadana warigaan ilaa waxa fiicnaa ha hello baby ha pizza uno ya pizza haa ida taajirinta ya maxaa aan buulada qadada u soo wada gurtay ilmayna ka dambeeyay mugdo waraam xaw soo qortay aan buulo cuno pizza ku faanay miya raay si saxan korea si ama diyan ku jirnaa soo fiirin ha baby pizza inu giriisa inu qabsada iska siinaa anaa musaay ha baby pizza macaan ee laakiin inu gaasiino baby maxaa pizza uu keenay pizza haa heen maano pizza soo bentay baa lacag araba ma ku siinaa abaay ma gaagas amal ma soo libisay ka booshidante walaashe isoo libistaaniga wariya ilmaha naga fasayna bax socota naga tagriya yo chi sobax walaashe baqil way waba waba gaada usli yarta waashidante inta la suu fari waashidanta ka qabta update kaada ka dhaxarkayno ammo fiiri maanta in fuu ay soo fada jidku ifriista maxaa ka qald adi aqna ma qabarkana a ka isoo dib howa kanan kan qabso qabso sobax kan sobax abooni ka waqanaa ka shaqay istaaguriya sahabo qoriya igu dishay waab dhimanow saahmay qabalo tan sahabo waxba ay gareeyo yaa waan sheeki kale waraayri falta gaar ugu batee araf caa oo qabta meela ali umar ali saaxiibkiis asta ali dabo gud aasho ali geed gud waan dadama imla samarka waxa uu cilmi waa kale wasumi waxa korona i balay alla beerka sonka kulula ilaahay ginaag naga dhigaam hadaas iska leh waraayri waxaan u korcunino hadaan naga nasaana urxisanaana waba idda lacagta wiilkooda soo marayaa adduunkana faanis ugu jecel yahay nooga dil lacagta aanu bijecel yahay miyana ka dilnaa ka leexano kuwan ma buug mushkuulay ka dhawtay iga dabagee id lacagta wiilkood ma tahay ha gaarigan gadaashay la taanaa iska leh dabaq ah taaniga dhisuun ha walaalo soo sadeed tahay ani shiida edilation door isiina noocaas ma tahay si ahaan lahaa wax ma ku hayay gooyay awl baana baahay ku soo qaldan mushuuma mushabaxna ka